waatahay qaybihii dhexe ee barnaamijka wardoon ayaad la socotaan. Iminka waxaa istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Kebol igula sugan wasiir hore Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, kana mid ah hadda la taliyaasha sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cabdikariin, marka hore waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Soomaali Kebol xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aad aan kaaga mahadcelineyna waqtiga aadna siisay, bal waxaa si guud u sharaxdaa xilligan la jooga deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, deegaano ka tirsan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Macawisleyda oo beelaha dega gobolka Hiiraan iyagu ay si gaar ah kula jiraan. Dagaaladaasi maxay horseedi karaan? Bismillah, horta waa mahadsan tahay Ismaaciil yare, telefishinka naba u mahadcelinayaa Soomaali Kebol, waana ku bogaadinayaa danta uu ummadda u hayo. Waa telefishin runtii hadalkiisa iyo maaragtay barnaamijyadiisa ummaddu ay aada u danayso xaqiiqadan ka hadla, marka hambal yaan leeyahay dhinacaas. Dhinaca kale, arrintan aad wax uga weydiisay ah dagaalka Shabaab ay kula jiraan qabaa'iladu ama Macawisleydu, waxaan is leeyahay saaf laba af la waayo, negatifna u shaqayn kartaa, positifna u shaqayn kartaa, marka aragtidan ka abataas wey. Hiiraan waxaa jirtay Al-Shabaab in dad lagu sheegay inay shacab ahaayeen ay gaadiid sitay ay dileen, gaadiidkiina la gubay, waa ilaa iyo 12 qof gaaraya. Waxaa ka horreeyay dagaal Macawisleyda ay deegaano badan ku qabsadeen, kaasi oo ay dowladda iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dowladdii dhexe mas-uuliyiinteeda sare ka mid ahaa uu gobolka inta tagay loo muujiyey garab istaag. Maxay ahayd in gaabka soo kala dhexgalay in dad intaasi la-eg Al-Shabaab ay dilaan iyadii oo ay dagaalkii ay laamiyeen weli uu dhinaca kale ka socday? Ismaaciil, horta inta badan Shabaabku marka ay howlgal sameynayaan waxay inta badan ka hortagaan wax soo socda meesha isleeyir, meesha ma qatarad kaga imaan kartaa, waxay sameeyaan awoodda isugu geeyaan. Anigu horta waxaan is leeyahay tallaabo ay qaadaan midda ugu xumeed mustaqbalkooda ayayna qaadeen. Dad shacab ahoo, masaakiin ahoo, dhinac kasta, diin muslim iyo qaanuun gaalo, midna aan calashan cid maaragtay qiil looga helaya aysan jirin, ayay inta dhinac ka maraynaysa balka u shafeen. I don't know, anigu ma aqaano waxay ku macnay doonaan. Marka taasi horta dhinaca cuqubo oo xagga Ilaahay uga timaada iyo bulshadii oo ka kacda oo dee nin xaaskiisii iyo canugiisii la dilay 30 sano in ka badan dalka fowda ku jira weli ma dhicin, ama cidan iyaga kama dhicin. Marka horta dhinacaas waxa weeye iyagay maynas ku tahay. Tan kale waxaan rabaa inaan wax isharaxo Macawisleyda aragtida aan ka qabo. Horta calashan hub la qaato oo la dagaal la galo oo la yiraahdo la bogaadiyo macna ma samaynayso, laakiin waxa macna samaynayso meesha loo socdo in la fahamsan yahay. Ciidankan waa qabaa'il, waa dhalinyaro hubaysan, waa dad kacdoomay, waa dad maaragtay xooggooda loo baahan yahay, misna u baahan in la siiyo jihayn oo rool dariiq ay ku soconayaan, dariiq dowladdu ogtahay oo ku maamulayso uu yahay. Laakiin haddii uu noqdo ciidan hadda kaasoo qaad hubay qaateen, waa guulaysteen. Hadhu gooni uu istaagin waxay yiraahdeen calashan waxaan nahay dadkii saas u dagaalamay, saas rabanaa maaragtay way gooni uu istaagin, ma aadna dagaalamay, lama dhihi karo doorkii qabteen, lama xaqiri karo. Hadda ka hor Ahlu Sunna Shaa la dirtay ummadda dhan aa bogaadinaysay oo dowladda ha ahaata shacab haata waa la garab taagnahay. Aakhirka u dambeysana waad ogeedeen dhibaatada ay geysteen iyo in gacanta laysula tago dad badan oo maaragtay masaakiinan kula dadna dalkuna ku burbura, ayagana laysu xoog sheegto maaragtay iyadoo bidix laysku salaan lagu kala tago ayay gartay. Marka waxaa muhiima ciidankaani inaan layska hubin, rasaasna layska siinine, la waafajiyo systemkan dowliga oo ay ku socdaan calashan dhexdiisa iyadoo roolkooda caadiya. Laakiin dhanka kale, maadaama la rabay ciidankii dowladda inkastoo ay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose sida Bariire oo ay ka mid ahayd meelo badan ay maaragtay la wareegeen, islamarkaana maxkamaddii Shabaab ay ku lahaayeen beerta Cali Mahdina ay halkaasi ku burburiyeen sida ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya, laakiin waxaa jiray in ciidanka dowladda dagaalka dhankooda uusan mar walba ka iman. 5 sano lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyaa dowladdii Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, in dagaal aysan la gelin Al-Shabaab, taasina ay sababtay in Al-Shabaab ay weerar muhiim ah ay ku qaadaan goobaha dowladda oo magaalada Muqdisho. Dowladdan hadda cusub
soo meelan ahayn macawisleyda meesha ay ka dagaalamayaan oo hadda khatarta a sheegtay ay ka imaan karta in ciidankii iyagu ay maaragtay gobolka Hiiraan oo kale oo meesha dadka lagu laayay ka mid ahayd inay iyaga ka dagaalamaan meesha ay aadaan. Ismaaciil, aad umahadsan tahay, waa su-aal aad muhiima. Horta in fact calashan dowladdu dagaalku inuu ka daacad yahay ayaa la rabaa, oo dowladdu marka shacabka wax dhiiri geliya iyo wax waxaa jira niyad jebiya. Haddii kaba soo qaad maanta oo kale meel la weeraro oo ciidanka shacabka la jebiyo oo laga ceyriyo oo laga soo laabto, shacabka waxay ku tahay niyad jab, sababtoo ah cid kasta oo ama biyo siisay dowladda ciidankeeda ama maaragtay wax yar oo maaragtay qosol u muujisay, hadhow shabaabku waxay u noqonayaan bartilmaameed. Laakiin meeshii la qabto, haddii maamul laga dhiso oo dowladdu ay degdegto oo AMISOM naftirkiisa ilo annaga AMISOM ilmanoomahayse maaragtay dhaqaalaha iyo waddanka wax hantidiisa waayo waxay ku joogta iyo heshiiskiisa in la kiciyo, iyada naftirkeed ay wax ka degto dhulka maaragtay calashaan meesha howlgal laga sameeyo. Marka ani waxaan isleeyahay calashaan in inta la weeraro laga soo laabo wax macnaha ma samaynayso. Shabaab ilmo uu dad ka soo watana wey maayo, rasaas iyo qufub uu siiyana wey maayo, dhaqaalan ma weynaa dadku ka qaadaa. Laakiin waxaa muhiima in meeshii la qabto maamul loo dhiso, la magaaleeyo, dowladdu ay dadka ku hoos noolaadaan si maaragtay ay hadhow moral sabood u helaan. Marka mar kasta oo ciidanku ay tallaabo noocaas qaadaan, aniga ma dhiirigelinayso. Laakiin waa ta hadda sheegtayo waxaa la yidhahdaa ciidanka dowladdu markay meel qabsadaan waxaa dhacda mararka qaar ciidanka inay kasoo tagaan meeshii ama dagaal lagu soo qaadayba lagala wareega. Balcad bay ahayd xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa in lala wareegay oo saacada la haystay kaxda oo kax Muqdisho ku taala magaalada Muqdisho degmooyin gobolka Banaadir ka mid ah ayaa ahayd saldhiggeeda waxa muddo ay ka dagaalamayeen Al-Shabaab oo weliba ay la wareegeen gaadiidna ka furteen. Maxaa sababa arrimaha noocaas oo kale? Ma waxaa jira wada shaqeyn ka dhexeysa qaar ka mid a laamaha ammaankii iyo Al-Shabaab? Ma dagaalka dowladda aysan daacad ka ahayn oo Al-Shabaab ay kula jiraan intay wax ka qaldan yihiin? Ismaaciil, horta dowladdii hore hadda ka horreysay midan hadda dhisanay calashaan eedeedi ammaanteeda way la tagtay. Hadda waxaan isleeyahay calashaan roolka doorkeeduna waa iska muuqda door hadda firfircoona xagga dagaalka shabaaba kama muuqanin. Dowladdan kalena waa cusub tahay hadda, xataa maaragtay weli xubnihii dowladdii hore ka tagtay weli hay-adaha amniga inta badan madax ka ah iyo gobolka Banaadirba. Ana waxaan isleeyahay marka inta ay dowladdan ka helayso inay calashaan inta la wareegto hay-adaha ammaanka madaxdooda iyo gobolka Banaadir ilaa salka ka dhigato inta laga helayo wax ma kala cadda. Laakiin xasan sheekh, waxaa lagu eedeynayaa laleeyahay tallaabada ugu horreysay dhanka laamaha amniga inuu qaaday ahayd boqolkii maalmood uu joogay weerarada ugu badnaa ee dhacay, oo marka loo barbar dhigo boqolkii maalin ee madaxweyne Farmaajo uu joogay weerarada ugu badnaa ee dhacay boqolkan maalin ee hadda uu xukunka tala dalka hayay, madaxtooyada hoobiyaal lagu soo garaacay oo dad rayada qaarkood ay ku dhinteen, qaraxyaal lagaga fuliyey, weerarkii ugu badnaa oo dhowr iyo maaragtay 4 saacadood wuxuu ka dhacay santarka magaalada lambar 4 ah oo dadkii soo weeraray xitaa la sheegay in ay ka baxsadeen. Arrimahaasoo dhan xasan sheekh, waxaa lagu eedeeyay in laamihii amniga uusan tallaabo ka qaadin. Soo fashil ku bilaabanaysa dowladda ma noqon karto? Way ahayd horta, in fact waa la saxan tahay boqolkiiba boqol in xasan sheekh meesha uu ugaasimaha nabad sugida sida ugu degdegay oo kale inuu kuwa kalena ugu degdego waxayna ahayd dhiig joojin emergency ee lagama fursan karin. Dhinac kale, markii laga fiirsana dadka calashaan wax taxliiliya waxay leeyihiin maadaama waddanku uu ku jiro qaab federalisama oo power sharing iyo qabaail kana balance inta wax lagu qaybsado, inaan laga maarmi karin in tala la geliyo dad badan oo aan hay-adaha qaarkood hore laga magacaabi karin. Dadka qaarkood waxbay ku taxliilinayan, waana wax suurtagala. Dadkii taladaas lahaa iyaga naftirkooda waqti badan qaadanayo laga dhammaanin. Marka waxaan isleeyahay sida ugu saxsana waxay ahayd ama naa ugu fiicnaad in maaragtay calashaan isla markii isbeddel u dhaco, isbeddelkaasna uu falgalo oo wax badan maaragtay aan isleeyahay markaas waa qabsoomi lahayd. Haddii culayskan kaloo daba jitamahna waa isku mid aan isna la dafiri karno. Hadda aan ka sheekeynayo waa mid cad, waa suuqa yaalla. Cali Guudla, waxaad ka mid tahay la taliyayaashiisa sare. Waxaa jira siyaasiyiin iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho oo hogaaminta madaxweynaha dowlad goboleedka Cali Guudlaawe, Hirshabeelle, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka siyaasad ahaan ka soo horjeeda, isla markaana ku eedeynaya falalkan amni ee ka dhacaya gobolka iyo eedeymo kaloo dhanka hogaaminta aba. Tallaabooyinkaasi ma dhageysateen oo
ismaaiil waa runta waan ka warqabnaa waan la soconaa ani waxaan horta isleeyahay anoon hadda calashaan inaan madaxweynaha advisor u ahay iyo in kuwaani ay gooni iga fog yihiin aan ka hadlayna waaqiciga amase saxda ilaa aan ka hadlayo hirshabeelle system dhisan oo dadka deegaa ay ku heshiiyeen bower ay ku qaybsadeen xubno baarlamaan iyo golo xukuumadeed wax kasta oo calashaan awooda ama maxaa la dhihi jiray ay u baahan tahay waxaa fiican dhexdeeda in laga sameeyo awood kasta oo ka dhinac ah oo aan calashaan systemkii lagu heshiiyey aan ka mid ahayne ani waxaan aaminsanahay inay noqonayso inaan horumar lagu gaarayn bale ay dibudhac keenayso laakiin haddii systemka dhexdiisa wax laga awood siinayo oo caqliga iyo aqoonta iyo dhaqaalahaba systemka dhexdiisa la wada geliyo waa meesha calashaan ummaduna ay horumar ka samayso hirshabeellana ay u baahan tahay marka haddii systemkii dhisnaayo lagu heshiiyey wax ka dhinaca ay socdaan waxaas ka dhinaca waxay noqon karaan dan shaqsi ama dan ashqaaseed marka ma u arka inay hadda rabitaanka ama horumarka hirshabeelle ay u adeegayso arrintaas marka waxaa ila fiicnaa lahayd in nin madaxweynaha 4 sano la siiyey oo la doortay in loo daayo ciddii horumar ka badan ama hanka badan ku jirana maalintaas ay usoo istaagtay inay waddanku hogaamiso si isaga naftirkiisu uusan ciddii maanta ka carqaladaysay beri uusan uga carqaladayn oo ugu qanco inuu systemka waqtigiisii garab lasii lala shaqeeyey maalinta doorashada haddii looga adkaadana oo wareejiyo isagoo raalli ku ah marka mar kasta waxaan dhihi lahay aan wax kasta aan isku qabnayn cid kasta cid 100% haysta ma jirto wax kasta laakiin isku qabnay aan calsha iska daba jiitano yaan aan isku dhinac ordina dhihi lahay sidaasaan ku talna waayahay laakiin xilligan la joogo dagaalka uu ku furan yahay dowlad goboleed hirshabeelle haddana in iyagu xilligan dhaliilahan lala hor yimaada maxay fariin oo diraysaa abo waad maa ismaaciil waa su-aal aada muhiima runtii waa horta midaan kasoo sheekeeyey markasta ma ahan su-aal dadka wax gartaah ama maarat dadka maslaxadda ummadda wax qiyaasah ay soo dhaweynayaan ma aha xoog iyo awood dhaqaale ciidan gooni loo aruuriyey oo dagaalamay mucawisleey oo aan hadda aan iyadu boolasi ahaan u abaabulaynaan ka dayrinaynay oon dhihaynay waxay keeni kartaa maaragtay awood gooni u taagan marka ciidan hubaysan oo dad siyaasiyiin ay dabada ka riixayaanoo fan u raadinayaanoo qabiil habar urkacsanayaanoo maxaa la dhihi jiray hirshabeelle ka garab samaysmaahay cidda samaynayna hadhow jidka saxda kuma soo duugi karto isgoyski la raba markii la gaarana stop ma dhihi karto xaqiiqda marka laga hadlayo marka waxaa sida saxda waxay tahay waxaadan hadhow waxaa lagma ogtahay gacantaada waxay ku gelisa kaama soo saartaa lagma ogto hadda habad xaba taabladasuna hadda dalaq siiso waad u dhimanaysaa lakiin gacantii ku gelisa kaama soo saari karta mugta marka siyaasiyiintaas waxaan dhihi lahaa calashaan waxa ay hadda abaabulayaan hadhow ma stop garay karaan ayay hadda ku fogaan inaan dhihi lahaa oo calashaan systemka dhexdiisa lagu soo celisho wixii maaragtay aan is garabsanna dhihi lahaa sidaa markii dhinaca wax lagu fahmo loo isugu sidaan soomalida wax isugu fahantay markaan ku sharaxo waraan is garabsanna isugu kaana keena dhihi lahaa taa cidda sheegaysa siyaasiyiinta ah ciidan ka daba abaabulayo kuwii macawisleyna aan ahayn oo maamulku ka cabsi qaba in qalalaase ay ku furaan saa sheegtay dad gaara sheegtay marka laga soo tago dadka dhaliilshan habma hogaaminta madaxweynaha kuwan kale ee samaystay ciidanka ee aada ii sheegtay iyagu khatarteeda leh iyadoo macawisleydii aada maaragtay ku sheegtay in mararka qaar laftooda lagu soo dhex dhuuman karo maamulkii carqalad ay ku noqon karaan ma ciidan kale oo gooniyaa jira oo gobolka laga diyaariyo siyaasiyiintaas hadda aada ka sheekaysiyo maamulka hirshabeelle inaysa lugayaan meediyahana aada ku aragtay barnaamijshoodana dhex yaalle naftirkooda waxay u socdaan inay sameeyaan arrinta noocaas oo yihahda shabaan la diraynaa maarat xaggan ka dhacaynaa dowlad goboleedka hirshabeelle wixii larab waa qabowaysay waa kana waa kaasa baroortan orgiga ka weyn meesha loo socdaa ma ahan in hirshabeelle kacdo meesha loo socdaa ma ahan in hirshabeelle maaragtay ay asaageed u egsato waxaa weeye maslaxad la rabo in berita lagu gorgortamo ama la yidhah halkaasa anigu joogaa waxaan inu sheega waxaan ina ka socmaayan hirshabeellena ma aqaan waxaa jiray khilaaf ra-iisul wasaaraha soomaaliya markii uu ka degay gobolka hiiraan bartiisa facebook-ga lagu soo qoray in eray ah gobolka hiiraan ee soomaaliya dowlad goboleedka hirshabeelle madaxtooyadii waxaa lasoo geliyey war saxaafeedka ku saabsanaa booqashadii oo ra-iisul wasaarihiina gadaal qeybta dambe lagu soo diray la yidhahda xitaa ra-iisul wasaarihii aan la raacin
xamse cabdi bare qayb u ka ahaa la yiri wafdiga booqda meesha. arrimahaas isku dhac ma muuqan oo maamulkii iyo gobolkii oo maamulka ka tirsanaa inaanan haddana lagu lifaaqsoo, ma habboonayn in arrimahaas oo kale hoos loo xaliyo banaanka aan la keenay social mediahii iyo barihii dowladda laga dhihanay. Wallahi taasoo dhan sistamka daciifnimadiisa iyo maarata calashaan mugta aniga hadda ka hore waxaan ihi soomaalidu waxay rabtaa haade sida adduunka looga nooliyo inay u noolaato, sida adduunka looga dhaqmo inay u dhaqantana ma rabto. Sababtoo ah dowladdu waa cover ama waxa waaye dallad aada harsanayso adigu aada leedahay waay. Haddii marka adiga dallada aada harsanayso aada jeexjeexdid, roobna kaa celimayso, qabeelna kaa celimayso, kunana samaysid mugta. Marka sistamka dhisan waa sistam Soomaaliya leedahay, waxaan u daneynaa shacabkeeda iyo dadkeeda maslaxadda in loogu adeega loo dhisay. cid kastoo marka feerka dhinaca dallacaysa ama maarata waxaan u munaasi baraha bulshada soo dhigta ama sida hadda kasoo sheekeeyo kale abaabul iyo ka dhinaca wada, waxaan isleeyahay waa dadka calshaan dildallaacinaya wixii walba soddon san naga burbursanayo wixii laga soo maray anugunahay hadda maanta kabkab iyo jooga maarata laysu celceliyo calshaan cid weli maarata rabta inay lafaha ka jibiso waayaan isleeyahay. Marka ma ahayn in maarata calshaan statka sida saxda ah waxay ahayd xafiiska madaxweynaha statekana in madaxtooyadiisa war ka soo baxo prime minister xafiiskiisana war ka soo baxo, labadaas warna ay noqdaan war state ka yimid iyo war xafiiska prime minister ka yimid. Laakiin cagsi isku ahaayeen wararka markaad fiiriso maybe waa dhici kartaa, laakiin waxay farsamo inta badan farsamo iyo waxay ku dhacdaa maarata hadda culays weyn kama jiro anahaada hirshabel dhexdeeda culays weyn oo gacmaha lagu taagaa kama jiro. Wayahay gobolka Hiiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda inta badan tabashay qabaan oo waxaan ognahay in labada sanadkii xogaada ugu horreeyey madaxweynaha uu joogayba in uusan ka degin gobolka Hiiraan calqalada jira awgeed, laakiin markii dambe uu ka degay welina ilaa iyo iminka waxaa taagan oo janaal xuuda ugu weynaa oo meesha markuu ka baxay wixii ka dambeeyey xitaa weli in gobolka Hiiraan si gooniya mar walba uu tabasho u qabo. Tabashooyinkaasi ma la xaliyey oo xaggee wax idin marayaan? Laakiin Ismaaciilo meeshaas wariyaasha inta badan horta su-aalaha in ayagu dadku weydiiyaan jecel yihiin in iyaga la weydiiyo ma jecla, laakiin gobolka Hiiraan miyaa la leeyahay mase waxaa leeyahay beesha xawaadle su-aasha meesha taagana taasa. Haddii gobolka Hiiraan la leeyahay gobolka Hiiraan dad cabasho qaba iyo dad cabasho qabin labaduba way joogaan, waana gobol weyn waa ka baaxad weyn yahay in hal qabiil magaciisa u qaato. Haddii la yihaha beesha xawaadle, beesha xawaadle tabasho way qabtaa. Tabashadan haddii la yihaha marka gobolkii dadka degana ay ka mid yihiin waa kuusoo wada, waa kuusoo wada, waa u badan yahay maku dhahayo, waa u yaryihin maku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay dadka gobolka degan oo muuqda ay ka mid yihiin oo siyaasiyiin sax waa u baahan yihiin. Laakiin marka waxa su-aasha meesha taagana waxay tahay labadii madaxweyne Cali Cabdullaah Cusub Cali Guudla ka horreysa ma ku qanacsanaayeen horta su-aal soo boodaysa labaduba waxay ka soo jeedeen beesha xawaad waare iyo Cali Cabdullaah Cusub labadaba iyagoo maarata kabaha laga daba tuura ahaa midalba xilkiisii dhammaystay. Cali Guudlaawana meeshii labadii kabaha looga daba tuuray san dariiqii uu maray aakhirkiina kulley adiga saad meediyaha ku aragtaba calasho waatii markii dambe uu tegay markuu tegana odayaashii iyo waxgaradkii iyo dadkii qabaa'ilka afkooda ku hadlayay ay soo dhaweeyeen ayna garteen in maarata calashaan wixii dhacayna laga daawoobo hadda kadibna hor loo socdo balaqaadyana uu sameeyey madaxweynuhu waxna ay fuleen waxna ay weli dhiman yihiin. Marka markii laga reebo in siyaasiga isaga raba inuu kursigan fadhiistaa cid kasta oo ku fadhidaa waa qaldanta oon isaga ka ahayn. Marka laga reebo marka siyaasiyiinta noocaas marka laga reebo culaysyo qabaa'il iyo waa iska jiri karaan, laakiin hadda dad wax kala didsan oo weyn kama jiraan saas aniga meesha hadda intaan xogta ka haysa. Way aad baad u mahadsantahay gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd siyaasiyiinta iyagu aan la dhacsanin hogaaminta Cali Guudlaawe iyo weliba dagaaladan ciidankan macawisleyda ay kula jiraan Al-Shabaabna garab taagan, fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd waa maxay? Horta aad umahadsantaa Ismaaciil fursada aad siisay telefishinkan mar kale inuu mahadcelinayo maamulkiisaba Allah idin sharfo. Horta aniga waxaan isleeyahay horta waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha federaalka miisaanka horta saaran Ilaahay ha u fududeeyo, hana ku dedego inuu maaragtay laamaha amniga iyo gobolka Banaadirba inuu madax calashaan inay sistamkan hadda jira la jaanqaadaan u munaasiba inuu u magacaabo. Tan kale oo ciidamada iyo kacdoonka shacabka ka dhex jira oo shabaab ku bilowdayna dowladdu fursad aysan weligeed helin ayay haysataa, dowlad ka horreysa aysan helin, sababtoo ah dadkii oo kacdoonsan maanta shacab kacdoon waa taqaana maxkamadii waad ogeedeen cid hor istaagta waa la waay ilaa dowlado kale iyo adduunka dhan kusoo duulan haddana ay kor fadhi waayeen oo ay kabahooda ka carna waad ogeed. Shacabku marka hadday kacaan oo ay jeestaan awooddooda waa laga faa'iidaystaa, dhibkoodana waa la xakameeyaa,
oo inaysan calashan maxaa adiga aysan sida USC oo kale aysan kugu noqon oo aad maaragtay awooddan ka faa'iidaysato dhibkoodana aada xakamaysa ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahay meelaha kacda ummaddu ka jiraan sistamada ka jiraahe ha isku dayeen inay maaragtay dadkaas sida ugu wanaagsan oo maaragtay oo ugu quruxda badan ula macaamilaan, dhaawacooda la daryeelo, dhimashadooda iyo maaragtay dadkooda agoontooda la daryeelo, dhaqaalahooda iyo maaragtay baahidooda la ogaado oo aan calashan inta dad lagu kiciyo haddana aan inta laga gumaadayo aan lagu fiirsanna waa kusii soo jeedin lahaa. Waxay aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin oo wasiir hore Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare, kana mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabe Xuseen oo barnaamijka Wardoon kaga qayb galay.